wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya doorashada ka socotay dalka Kenya isla markaana si rasmi ah loo sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha dalka Kenya shanta sano ee soo socota William Ruto oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalkaasi Kenya. Raila Odinga oo si rasmi ah xilka loogu guuleystay isla markaana ilaa haatan waxaa jirta in qaybo ka mid ah dalka Kenya ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo guusha uu ka gaaray xilka ugu sareeya dalka Kenya isla markaana madaxweyne loo doortay William Ruto. Shacab fara badan oo gudoodsanaya qaybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ka dhigay banaanbaxyo waaweyn ay uga soo jeedaan guusha uu gaaray William Ruto madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya. wararka rasmiga caawa naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa si rasmi ah u sheegaya inay jiraan in qaybo ka mid ah magaalada si rasmi ah ay baddo loogu soo rogay iyaguna ay jiraan in shacabku ay ka xuyeen guusha uu gaaray William Ruto. Shacabka ayaa inta badan waxay taageero weyn u muujinayaan Raila Odinga oo ahaa isaguna musharax loolan xoogan ugu jiray inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya hogaamin raba shanta sano ee soo socota. walow ay si rasmi ah doorashada ay u guuleystay William Ruto madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya isla markaana doorashadaasi oo ka dhacaysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu si rasmi ah ugu guuleystay madaxweynaha shanta sano ee soo socota inuu hogaamiyo dalka Kenya William Ruto. madaxweynaha qaar ayaa si rasmi ah u diray hambalyo ku aadan doorashada ku soo baxay William Ruto waxaana qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si rasmi ah ugu taageeray soo dhaweeyay William Ruto in loo doorto madaxweynaha cusub ee dalka Kenya shanta sano ee soo socota. madaxda maamul goboleedka qaarkood ayaa si rasmi ah u taageeray William Ruto madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya. wararka rasmiga ee naga soo gaaraya maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah u tibaaxaya isla markaana sheegaya in inta badan qaybo ka mid ah Nairobi ay tahay caawa mid bandow ah walow aysan si rasmi ah aan loogu qircin doorashada uu ku soo baxay madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya William Ruto. isla markaana shacabka ayaa taageero weyn u muujinayay Raila Odinga isla markaana aan si rasmi ah isaga lagu guuleystay. Raila Odinga ayaa isaguna qaybtiisa ilaa haatan saxaafadda la hadlin kabi ahaanba ka baxay qaybta ee warqabadka iyo sidoo kale qaybta lagu soo bandhigay lagu soo saarayay natiijada kaba dambaysta ee ku dhawaaqista madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya. gudida doorashooyinka iyo sidoo kale ilaalada xuquuqdaha ee wadankaasi Kenya ayaa si rasmi ah u sheegay in Raila Odinga si rasmi ah loogu guuleystay isla markaana uu si rasmi ah ugu guuleystay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya 45 sano ee soo socota William Ruto madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya. warbaahinta qaarkood ayaa si rasmi ah u qoraya isla markaana soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee dalka Kenya shanta sano ee soo socota oo si rasmi ah ugu guuleystay William Ruto madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya. Raila Odinga ayaa inta badan aad ugu jira loolan xoogan inuu noqdo madaxweynaha wadanka Kenya isla markaana doorashadii ayaa si rasmi ah xilligan looga adkaaday.